kulanti wacan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe waxyaabaha xilligan ay ka taagan. Waxaynu soo qaadan doonaa kooxda Xamaas oo wax ka bedeshay taatikadeedii dagaal ay ciidamada Israa'iil ay kula jirto. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Mareykanka waxa ay Kongareeska dalkaasi ay u gudbinaysaa taageero military oo la siiyo Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee jaraa'idyada caalamka ay ka qorayaan arrimaha Gaza. Waxaan idin soo gudbin doonaa wararka goosgooska ah oo Al Jazeera ay ka tabinayso Gaza iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan ee dhulka Falastiin, waxyaabihii saaka iyo daabacday. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordhay intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikir iyo araba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga. Waxaaga daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo dagaalka ka socda jiida Gaza. Dagaalka ka socda jiida Gaza u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas maanta waxa uu galay maalintii laba boqol iyo labaatan maalmood, waxaana uu ku sii xoogeysanayaa meelo ka mid ah magaaladaasi Gaza. Dad badan ayaa shuhadaa, kuwa kalena waa ay ku dhaawacmeen, inkastoo lasoo sheegayo in saacadihii lasoo dhaafay khasaare xoogana la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee iyagu dagaalka ka wada magaaladaasi. Dhinaca siyaasadda, haddii aynu fiirino, warbaahinta Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay xukuumadda Washington ay ka shaqeynayso sidii xabad joojin degdega looga gaari lahaa arrimaha Gaza. Sidoo kale waxaa jirta yara leeyahay in dowladda Mareykanka aysan doonaynin in ay ciidamada Israa'iil ay u dhaqaaqaan in ay goobaha ay dadka rayidka ay ku nool yihiin ee Rafah in ay xoog ay ku gasho. Dhanka kale siyaasadda, haddii aynu sii wadno, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu shaaci ka qaaday in ay aad ay u adkaatay wadaxaajoodka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ee xabad joojinta loogu soo dabaalayo magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha waxa uu warbaahinta u sheegay in ay xilligani ay adkaatay in Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ay gaaraan tanaasulaad ku saabsan in xabad joojin la kala dhex dhigo si la heshiisyaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas loo sii daayo. Sidoo kalena iyaguna Israa'iil ay ogolaadaan mas-uuliyiin sarsare oo wax ka aasaasay Xamaas in ay soo wareejiyaan. Wararka kale, Al Jazeera xilligan ay daabacayso waxaa ka mid ah kooxda Saraaya Al Qudus, garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami, ayaa waxa ay sheegeen in 24 saac lasoo dhaafay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo taangiyadoodii dagaal ku sii siqayaan bariga deegaanada Jabaliya ee waqooyiga magaalada Gaza. Kooxdan waxa ay tilmaantay in ay dagaal xoogan ay kala hortageen ciidamada Israa'iil oo iyagu weli isku dayaya in ay galaan magaalada Jabaliya, halkaasi oo ay ku nool yihiin amaba ay ku yaalaan ilaa iyo 3 xero oo taariikhi ah oo ay dad Carab ah iyo sidoo kale Falastiiniyiinba ay ku sugan yihiin. Israa'iil deegaanadani si aad ah ayay u duqeyso, waxaana ay rumaysan tahay yaa la yiri meelaha ay hadda iska soo abaabulayaan kooxda Xamaasa. Warbixinada kale, haddii aynu fiirino, safiirka Israa'iil ee qaramada midoobay ayaa waxa uu shaaci ka qaaday in ay aad ay uga xun yihiin wararka ka imaanaya ama mahadalada ay jeedinayaan beesha caalamka, gaar ahaan howlgalka ballaaran ee ku wajahan magaalada Rafah. Safiirka waxa uu ku calaacalay in ay reer galbeedku ay ka badbadinayaan, ayna iyagu qorshahoodu uu yahay in ay gacanta ay ku soo dhigaan hogaamiyaal ka tirsan kooxda Xamaas. Safiirka ayaa waxa uu warbaahinta Mareykanka uu sheegay in dowladdiisu Israa'iil ay doonayso in gacanta lagu soo dhigo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaas oo ay rumaysan yihiin in ay ku dhumaaleysanayaan magaalada Rafah. Waxa uu shaaci ka qaaday in la dejiyey qorshaha dagaal ee magaaladaasi, inkastoo deegaanada dhinaca Rafah ee soo xiga Falastiin ay ciidamada Israa'iil ay la wareegeen. Hadda waxa u dhiman oo keliya in ay gudaha ee magaalada ay u sii galaan oo ay isku faafiyaan meelaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo in ka badan 80,000 oo qof ayaa qaramada midoobay waxa ay sheegtay in guryahoodii ay isaga carreen. Dowladda dalka Masarna waxa ay xirtay marinka Rafah deegaanada iyada soo xiga ee xadka la wadaaga dhinaca waqooyiga jasiiradda Sinai, iyadoo ka baqdin qabta in howlgalka uu ku soo baxo dhinaca iyo suudinta. Warbixinada kale waxaa ka mid ah waxaa joogsaday matooradii amaba shaqada ayay joojiyeen matooradii korontada siin jiray cisbitaal ay Yurub ama midooda Yurub gacanta ay ku hayaan oo ku yaala magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in matooradii korontada siin jiray cisbitaal gacanta ay ku hayso midooda Yurub oo hadda shaqadii joojiyay. Taas waxa ay ka dhigi doontaa yaal yiri in ay ku sii adkaato nolosha malaayiinta qof ee magaaladaasi weli ku sugan
in haddii ay dhaawacyo ay ka soo gaaraan duqeynta iyo dagaalada ay Hamas iyo sidoo kale Israa'iil ay ka wadaan magaaladaasi in la heli waayo meel lagu daaweeyo. Waxaa sii yaraanayay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaza, iyadoona Israa'iil ay dhowr xarumo oo caafimaad oo cisbitaalo ay u badan yihiin ay horey ugu burburisay duqeyntii ugu horreysay ama duqeymihii ugu horreeyay ee ay ka geysato magaaladaasi Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 80% cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee Gaza ay joojiyeen shaqooyinkii adeegyada caafimaad ee shacabka ay u hayeen tan iyo markii uu bilowday 7 Oktoobar 2023 dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Hamas. Wararka goosgooska ayaynu weli ku gudubnaa waa Al Jazeera xilligan ay tabinayso. Ciidamada Israa'iil saaka 4 waxa ay sheegeen mid ka mid ah askartooda in lagu dilay dagaal xoogan oo subaxnimadii ka dhacay koonfurta Gaza. Todobaad ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay kooxaha muqaawamada ay hubeysan Falastiiniinta ay dagaal xoogan ay kala horjeedaan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn xoogan la dhacaya bartamaha iyo sidoo kale goobaha dhinaca koonfurta ee Gaza, halkaasoo ay rumaysan yihiin yaryare in ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ugu xoogan ee kooxda Hamas. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanada dhinaca bartamaha iyo sidoo kale Jabaliya oo dhaca waqooyiga magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyntii ugu dambeysay waxa ay ku hayaan deegaanadaasi oo la rumaysan yahay in Hamas ay iska soo abaabushay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka waxa ay sheegtay in ay diyaarinayso xirmo taageero hub ah oo la siinayo Israa'iil. Kongareska Mareykanka ayaa waxaa loo gudbinayaa hayaalyari in ay taageeradaasi ay fiiriyaan amaba ay dib ay u akhriyaan si gurmad amaba taageero dowladda Mareykanka ay siiso Israa'iil looga dhigo. Ilaa iyo $1 billion Mareykanka ayay ku kacisaa hayaalyari taageeradaasi military ee Israa'iil hadda dowladda Mareykanka ay u ogolaanayso in la siiyo, balse Israa'iil weli waxaa lagu qancinayaa in ay ka waantoodo amaba ay ka laabato howlgalka ay horey u sheegtay inay ku qaadayso magaalada Rafah. Sidoo kale warbixinada xilligan Al Jazeera ay daabacayso waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa magaalada Azoon ee bariga Qalqaliya waxa ay ka xirxireen saakay dhowr dhalinyaro ah oo iyagu isku dayay ayaa la yiri in ay magaaladaas ay ka baxsadaan. Ciidamada ayaa waxa ay ku eedeeyeen ayaalyar dhalinyaradaasi inay yihiin kuwa maalmihii lasoo dhaafay dhankoodii ka qayb qaadanayay dagaalada ka socda dhulka Falastiin. Saraakiil maxalli ah ayaa waxa ay shaac ay ka qaadeen in wiil dhalinyarada laga qabtay magaalada Beitzreiz ay ku yaala waqooyiga magaalada Ramallah. Ciidamada Israa'iil ayaa xaalay sidoo kale waxa ay xoog ay ku galeen magaalooyinka Xusaan, Beyt Laxam, halkaasi oo laga soo qabtay ayaalyari dhowr dhalinyaro oo iyagu la tilmaamay in ay taageero u yihiin kooxda Xamaasa. Daawadayaal, warbixinadaasi waxa ay ahaayeen kuwa xilligani taagan oo Al Jazeera ay ka tabinayso wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayay dhinacyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxaynu eegi doonaa kooxda Xamaas ayaa waxa uu wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil uu sheegay in dagaalka hadda si weyn ay iyagu ay ugu gacansareeyaan. Waxaana uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu ku doonayo keliya dagaalkan sii socoshadiisa in uu miiska amaba xafiiska uu ku sii joogo. Wasiirka difaaca Israa'iil waa wasiirkii hore Avigdor Lieberman ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hadda uu iska indhatirayo xasuuqa iyo sidoo kale dhinaca iyo ciidamadiisa khasaaraha ka soo gaaraya dagaalka. Waxa uu ammaan iyo bogaadin uu jeediyey dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo hogaamiyooda Yaxya Sinwaar oo isagu sheegay in ay hadda ay yihiin kuwa godadka ay ku jiraan dagaalka si weyn ugu hogaaminaya. Waxa uu wareysi uu siiyey jaridada Israel Today waxaana uu sheegay in aysan jirin xukuumadda Netanyahu in ay leedahay aragti iyo sidoo kale qorshe ku wajahan dagaalka lagula jiro kooxda Xamaasa. Waxa uu Lieberman uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in ra-iisul wasaare Netanyahu wasiirkiisa difaaca iyo taliyihiisa xoogaba in ay iyagu ay iscasilaan ayna ka baxaan golaha dagaal ee la iclaamiyey. Waxa uu sheegay in ay ciidamada Israa'iil ay hadda ay yihiin kuwa bilaabay in magaalooyin hore ay u sheegteen in ay ka sifeeyeen dhaqdhaqaaqa Xamaasa in ay dib ay ugu soo laabteen. Taasi waxa ay muujinaysaa, ayuu yiri, in Israa'iil weli aysan wax guula ay ka gaarin dagaalka ay kula jirto kooxda Xamaasa. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday in fashilka Israa'iil uu soo bilowday 7 Oktoobar 2023 markii ay garan waayeen, ayuu yiri, waxa ku soo wajahan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas uga yimid. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in aan xilligan loo baahnayn in ciidamada lagu sii hayo magaalada Gaza.
إسرائيل ملحن أي يجري قرش أي حتى 8 دقيقة أي قدقين كرتو ودنك إيران وإن لبدا وزير الدفاع يسدو كلا رزل وزارها إسرائيل با بيمين نتنياهو أي إيجو أي سقب حان أي يجري قولها دقال أي إيجو وحكد جي استراتيجي دقال أي عدم دا إسرائيل أي كوضان مقالة داسي غزة ورئيسي غاسي عديراه أي وحا وكوشي غي وزيركي هرا الدفاع إسرائيل إن إسرائيليين تو أي حد أي كومة دح عديقة يعان إن دقال كاسي قولي كغاري كران سديد بيل أيو سعودا دقال كاول لحييه إسرائيل يسودو كلايا كوحاها مقاومة دا أي فلسطينيين تا إن كسو إسرائيل أي سان ولي قول كغارين أي نقوات كيسان يسو إن أي دون يسو إن أي قعان تا أي قصو لكتو يحيى السنوار أو إساقو أه هقاميها كوحدة حماس يا محمد الطيف أو إساقو أه هقاميها كوحدة جهاد الإسلامي أما باكو حيقين كيسا سيدوك الوحا إدونيان أما هدف كودي أقو هرية ويهي أفيين كوحدة كتايب عز الدين القسام أبو عبيدة إن إيقا عانتا يكسو لغانا داوضي الوحي عرقتي فكرة قلبتا كومنتيغا ياد نقلو ودا إقدون تا واربحنا كلا يا إنوصو صعدا بل سوحينو إقدون قدر حيسيسا السلام عليكم وانا عيد وايان وحكم الله شن قالها حرونت الكي ميجا دنتيس وحالتي كعاون دونا وبن حوغا وباهتين انت تلقى ايمن تركيغا يو مركة تما دامبا دامان بيشد الصومالية ميلسي ستريت حوغا دنيدا وحانو قباقيا عدي وباهن الكداوين تا لوريد الكلتوال ان اني موغان حرونت الكي ميجا دنتيس تاسو لغوغو شقينا ايو افقاقو بويو سفي عنا لغوغو قابلا ايو waagaag daawadayaal warbixintani ugu dambeysaa hadii aynu fiirino dawladda dalka Mareykanka iyo qadar ayaa xoojinaya wada xajoodka hadda la doonayo in ay Hamas iyo sidoo kale Israa'il ay tanaasulad ay uga sameeyaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza dagaalkana looga joojin lahaa dawladda Mareykanka wasaaradeedii arrimaha dibadda waxa ay shaaci ka qaaday in uu jiro cadaadis xoogan ay ku saarayaan ra'iisul wasaaraha Israa'il joojinta dagaalka laga wado jiida Gaza waxay dawladda qadar dhankeedo ishaaci ka qaaday inkastoo ay si adkaatay wada xajoodka Israa'il iyo sidoo kale Hamas haddana inay Hamas wafdigeedii ku sugan magaalada Dawxa lagu qancin doono in tanaasulad ay ka sameeyaan shuruudaha adag oo ay wataan in ay ku xirayaan wada hadalada ay ku sii deynayaan laysayaasha gacanta ugu jira Israa'il waxa ay ku eedeysay kooxda Hamas in ay dib dhigayso wada xajoodkaasi halka Hamas ay ku eedeynayso ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu إن عدة فشلنا يساها إساقا ويهي ودمدا مصر قدر يسودوك لدولة مريكنكا أيه لور جير تضواددي لصورة في وحا يسكو ديين إن يميزك ودهدالك يسوكو كينان وفديك ودحاجيوتك وقابلسن لنا عيدا حماس يسودوك لإزرائيل بل سوى لغو قول دري السيد دالذي أقودن بيي دولة مريكنكا وحا يساقو كقالي أغا سمها سردونك إدالك مريكنكا يسيا إيدا ويساقو اللابد جير تغي دالك مصر كدبنا أدو لنا عيدا دوحا kadibna waxa uu ku soo gabagabeeyay Tel Aviv si uu cadaadiska ugu sii kordhiyo dhinacyada iyagu la doonayo inay xabad joojinta gaaraan waxaana ilaa hadda jirin ifafaala muujinaya in maalmaha soo socda ay xitaa ay suurtagal ay noqon doonto in Israa'il iyo Hamas ay xabad joojin ay gaaraan maadaama Israa'il ay dagaalka ku sii xoojisay deegaanada dhinaca Rafah oo ay doonayso in ay ka baadigoobto xubna ka tirsan kooxda Hamas oo iyagu hadda la tilmaamayo in ay awoodoodii dib ay u soo laba kacaleysay daawadayaal waxaan halkaas idoonayaa warbixinadii xilligaani ugu dambeeyay ee dunida caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe ka taagan balaga qoray tan iyo kulanti dambe waxa ay kaga tagayaa sida ay nabadgelyo